Salaamullaahi calaykum. Waxaan inii wadaa hadiyad kale oo ducaa taasoo aad u qiimo badan, taasoo aad ku anfici doonto noloshaada ta adduunye iyo tan aakhiro. Ducadan haddaad ku ducaysato waad ka faa'iidaysaa in badan, noloshaada aakhirana waxay ka dhigaysaa mid nuuraysa. Cadaab Ilaahay kuma tusi doono, jannada ayaa Ilaahay ku geli doonaa. Waa haddii aad intaad adduunka joogto aad ku ducaysato. Ducadan waxaa weeye, qof waliba markuu geeriyoonayo waxaa ugu wanaagsan intaadan geeriyoon ka hor haddii toobadaada la aqbalo oo qaatimo wanaagsan aad ku dhimatid, waxaad noqonaysaa ahlu jinno. Ducada walaal marka sidaanay noqonaysaa: الله إني أسألك توبة قبل الموت، راحة عند الموت، والرحمة بعد الموت. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa toobatan qabla almowt, intaanan geeriyoon ka hor waxaan ku weydiisanayaa tooba inaan la imaado. Qofku hadduu toobada seego marnaba noqon maayo ahlu jinno. Waraahatan cinda almowt, xilliga mowdkan Ilaahay waxaan doonayaa inaad igu raaxayso, uuna sakaraad mowd igu noqon dhibaato ah oo dhib inaan kala kulmo ma doonayo. Ilaahay Rabbiyow markii mowdka igu soo xaadirana ii fududeey. Qaybta xigtana waxa weeye waraxmatan bacda almowt, markaan geeriyoodana Ilaahayow waraxmatan bacda almowt, geerida kadibna Ilaahu ii naxariiso. oo markii aan geeriyoodo Ilaahayow ii naxariiso. Qofku markuu sidaas ugu ducaysto ducadan 3 qaybood bay iska saaran tahay. Qayb waxaa weeye in toobada Ilaahay ku haleeshiiyo inta aadan geeriyoon ka hor. Qaybna waxaa weeye markii mowdku kuu yimaado Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Qaybta u dambaysana waxaa weeye waraxmatan bacda almowt, oo markii qofku geeriyoodo kabacdi Ilaahay inuu naxariisto. Allahu innii as'aluka toobatan qabla almowt, waraaxatan cinda almowt, waraxmatan bacda almowt. Walaalayaal marka ducadaas ku ducaysta, Ilaahay inuu toobada nagu sigo, mowdkana noo fududeeyo, xanuunka sakaraatul mowdka Ilaahayna mowtiyo, markaan geeriyoona kabacdi Ilaahay inuu naxariisto. Walaal ducadaas ku ducayso, Ilaahay ku bare. Insha Allah Ramadaanka, bisha Ramadaan ee lagu jirayna Ilaahay inuu nagu dembi dhaafo. Ducadaana haddii walaal ku soo gaartay, walaalahada kale la sii wadaag. Mahadsanid.